كريم آدم عدي أما عبد الكريم آدم سعيد أو أه أبوان كبو قني مك هلك يا الله قري بو قن وحكون المانسوين كيسي وأني كان مان تمرتدا نوا قيبتي لبعض شلي توح نشجني بيا قري أما بيا كل ولا بعض عملت هذا ما أنت حي نشجنا ميل تاريخية ولا بعض وتاريخ الصومال لأن ميلها يكون فان دونتا وحان لصارنا هي بور دوشيت شالي دوح بان تشوغني دوح بيا كولولي او بوروه نيجو قدامي هين واساو اركيسين ما انت واحد تشوغنا بور دوشيت وقل عدي اللي سميي برتمي هي سيدي كون هي سيدي بقول يا سدم ايدي ميا ترى كون هي سيدي بقول يا كونتون كي كنت ميدي امل لحلمي اللي سميي وقل عدي الدبار هل كاي بيها وي مادان مقالة بربرا تكرجي وسميي sida aad u arkayso qalcada imika waxaan dhabarkayga yaala waa qalcadii deerkeedina waa kaas ama meeshii gaarka halkaa waxay inaga xiga ama kasoo horjeedkayga ah buurta weyn oo runtii buurtan magaceeda garanmayna laakiin waa buurta biyaha dubaar de uuna ay uga yimaadaan dubaar baa kulli la yiraahdaa ila tahay buurtan waad arkaysaa sidii u guban tahay ama qurux badan tahay dhinacayga midigtana waxa ah goobta ay biyaha ay berberi uga yimaadaan oo halkaa ka arkayso damastii tukrigii iyo ingiriiskii labaduba ay beereen oo weynaatay oo qaardumeen damastii aan koorni geedkii timirta ahaa oo uu beeray ilaa iyo goorma dee waa boqolaal sannadood ka hor baa la duubay ayaa la beeray oo biyaha dubaar baa dee lagu beeray dabadeedna waa arkaysaan intii waddanka la maqnaa ayay baaba'day weli way sii nooshahay haddii oo la abqaalo laga sii sheekay waxaan umaleynayaa ilaa dhowr sodomeeye geedaba ii muuqda iminka oo runtii haddii laga sii shaqeeyo xaggan hoose ee magaalada ay buurta hoosteedaasna waa ka baxeen biyaha halka ay magaalada uga yimaadaan waxaa mucjisadu tahay biyahani ma laha mishiin soo saara ama soo dhufta ama xoog maanbaawara maanbaawar marka lilaahay waa xoog bil aadan oo soo qodaya iyo mishiin soo qodaya male waa ciliilada yaryar oo la isu keenay 13 ceel iyo 7 ceel oo markaa la sameeyey 3 ceelna halkana inaga xigaan oo iyagu biyaha dhuunta tukagay maraan 10 ceelna taasay maraan marka biyahaas unba ilaalada hayaan unba isu tagaayo sida u socdaan 14 kilomitir bay magaalada Berberino jirtaa ayay Berbera tagayaan oo dhisay dabaqyo 4 haddana iyadoon jirin wax barashar gareeya ama riixa ayay haddana dabaqyada halkaysa Berbera dushooda korayaan biyahaas kasoo gudub halkan waxa iigu martiya isla abwaankii Cabdikariin Aadan Cadde Cabdikariin Aadan Saciid iyo Sabmarin gujis badeedkii maansada maxamed baashe anigu qamar sanaa ay ugu sheegay isuguna waa gujis badeed dhulku quusaa marka maanta waxaan weydiinaynaa bal iyadoo meel taariikhi aynu shugno aad u qurux badan oo aanaanuba baahnaynba background iyo studio laakiin studiyaasha quruxda badan la Star TV ku leeyahay meel kasta qurux badan Soomaaliland weeyaan ayaan maanta Cabdikariin waxaan leeyahay barta kusoo dhawaa Cabdikariin barnaamijka waan ku dhawaa aad barnaamijka sax maxamed kusoo dhawaa barnaamijka aad baan u dhawaa tan iyo shalayto dareenkaygu aad buu u bedelan yahay oo gobolka saaxil iyo magaalada Berbera oo aynu teer iyo daraataba ku sugnayn oo dhulkeeda taariikhda leh ee soo jireenka ah iyo waxyaalaha cajaa'ibka ah ee aynu ku aragnay taariikhda ku hadle ayaad moodaa inay ku jiidanayaan oo markaa aad moodo in dareenkaaguba ku fogaanayo hadduu dhagax arkiyo hadduu buur arkiyo hadduu inan arkiyo hadduu dooni arkaba Allah yaciisak maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdikariin waxaanu halkan ku haynaa buuggan oo horena la iga socotay waxaan doonayay inaan bal hadda ka weydiiyo maansooyin fara badan oo ku jira halkan buuggan wuxuu xusid mudan siinayaa in Alla intii kala soo qayb qaadatay abwaanka qoridiisa gaar ahaan Aadan Xaasan Aadan markii buuggan uu qoray ahaa wasiirka arrimaha diinta iyo dhaqanka ee jamhuuriyadda Jabuuti laakiin maanta safiirka Soomaaliya oo fadhiya Jabuuti Aadan Balbalow waxa kale oo ahaa Balbalow waxa kale oo ninkii loo jiray Riiraash baa ka qayb qaatay haa waxa kale oo ka qayb qaatay macallinkiisii oo la yiraahdo Jaamac Muuse Jaamac rag iyo inta kale ka qayb qaatay waa anaguna waanu mahadcelinay wax leenahay jasaakallahu khayr Cabdikariin saaxiib maanta waynu sayna ariyad laamiyadii iyo waliskali yimiyo wadooyinkii la dhisay iyo guriyihii wixii maanta waxa aanu joognay meesha ugu kalaasigsan ugu quruxda badan leh ugu taariikhda dheer le Berbera waa street waa wado ilaa 500 talaaba
هذاني كيرين شن تاب بقول تلعب تاريخ بيبلابين تاريخ نوي دمائي وها أنو تكني قوري يقوه ريي علم بودري وكسو دقا ايو عكتا سارة بالبلا وها قوري كسي تيدا موفري هدو قوري كدبر كيسا كلاونا موفري يقوه ريسي وانا هين تاني ما كاي كتالة بود ان فادر وفروفي بورد اقا عاشقي واحد ايلا شاك شاك تير رسمي قاهي تير رسمي قاهي دو حوري اي حوضن كو كل مير وانو هرتقنا سيدا ما كان اصول لافني وحانو نمي قوري يقوه دو كترتي markii dambe uu Saciid Maxamed Shabeel ku guursaday shan taaruur ku dhashay guriga ku xiga waa gurigi meeshii yaradu seexday baan ku fariistay iyo halkii intu fariistay oo labada madax is qabsaday oo ka tiriyay harka galay hurdadu way xuntay ohay maxay seexshay maxaa hudani weydaarshay labada guri way isku dhageyeen derbigan markan uu intu sidoo loo fadhiyo madaxa haysto dirbigan daarada ah ee abdu dad badan baa laga yaabaa inaanay ogeyne cilmi halka maxaa geeyay sidoo u saaxbay waan ku soo wadaa gurigan uu saaxtay iyo kaabada yar uu saaxtay waxa la yiraahdo in baa lagu keenaya habla la balamay halka lagu siisu nin jacayl hayoon habeenkii saaxan booha waa kaabad yar oo macal barkimadii loogu talagalay guriyo hore hargeysa in malaa caw yar uu inta la dhigo berbera guriyo ugu horeeyay in caw yar uu inta la dhigo la saaxdo waayo aniga maxamed iyo maanta waxaan ka wadil sahay waan ku soo jeedin markhaati ka hayndee oo aan kuba soo jeebsanay ba meesha yarayd ha oo barkima yaro si bana halis ba ku jirtaa salkana waan dhignay markaas aan anigu waxaan fariistay markii la yiri hadaba hodan baa lagu keenayaa ayuu seegay dee uu seexday markii uu soo toosu labada lugood ka soo riday kaabadii halkii uu fariistay baan fariistay waxa ajaayibku yahay derbigan ka soo horreeyay guriga kale u dhexeeya unba hodan badig ay u dhexaysa guriga hodan joogtay waa derbigan dhabarkiisa markaad ka timaado waxaan wadadan aanu maraynaa waa wadadii dhinacaana laga xidhay dhinacaana laga xidhay ee hablaha la yidhi inta xariir lagu wada xidhay war hablahan mid kala baxa waa wadadii hablaha la soo mariyay gurigii hablaha looga labisay baan haddana halkana maxaa ka soo horjeeda haddaba subxaanaka ya cadiim gurigii ku geeriyooday cilmi waa isla wadadaasi ku yaala adiguna waa adigii lahaa caashiqu iib maa samay ismaa casharii tacliin maaha ha marka adiguna daaroolna waa guryihii aad ku soo kartay mid ka mid a buu ahaa waxaan malaynayaa wasaarta jacayl baa kaa soo saaray okay taariikhahaasay berberi leedahay waxaan doonaynaa bal markan maansadan ugu horeysay ee aan buuggan ka soo qaadayo inkastoon maansada hooye la yidhaahda aada ugu tuntunsaday tahay runtii maansada dhadhab inkastoon aan kaaga sheekay waxaan maleynaa lakiin buuggaad ka akhriday waa maanso taariikh ku leh noloshayda waa mid ka mida gabayadii aan tiriyay kuwii igu horreeyey buuggan la yidhaahdo dhabka hadalna waxaa ku jira ilaa sagaal gabay marka waa mid ka mid a kumana dhamo maansooyinkii aan tiriyay gabaygan buuggan laakiin waa intii aan ka haleelay waa sax cabdigood waad mahadsan tahay runtii maansada dhadhab inkastoo aan kaaga sheekay waxaan maleyaa laakiin buuggaad ka akhriday waa maanso taariikh ku leh noloshayda waa mid ka mida gabayadii aan tiriyay kuwii igu horreeyey buuggan la yidhaahdo dhabka hadalna waxaa ku jira ilaa sagaal gabay marka waa mid ka mid a kumana dhamo maansooyinkii aan tiriyay gabaygan buuggan laakiin waa intii aan ka haleelay gabayga dhadhab wuxuu soo baxay waqti aanu dhallinyaro ahayn oon iskuulka dhiganaynay marka nin dhallinyaro ah ayaa sideetamaadkii inan buu jeclaa inantii markii uu jeclaa oo waqtigaasi dee waqti iska brimitifa buu ahaa xataa in la wada hadlo dhagan wada hadasho ayaa su-aal ka imanaysay oo su-aal ka taagnayd ama aan suurtagal ba ahayn ninka markaa niman saaxiibadiiya buu la tashaday oo ay isku galaas yihiin nimanku waxay sameeyeen waxay kula tahin waxay dhahda war suurtagal maaha inaad aragto hesho suurtagal maaha marka waa inaad warqad qorto warqadda markaad qorto annaga warqadda qaadayna annaga inanta u geynayna waxay sameeyeen markaa ninkii odag ahaa arrintii deile waa nin jacayl hayay runbuu muudo maaragtay warqaddiibuu qoray sirtiisii oo dhanna halkaasuu ku qoray wuxuu sameeyey markaa saaxiibadii buu dhiibay nimankaa asxaabta ahaayeen warqaddii halkay rabtay ee lahayd lama gaadhsiin oo lama geynin waxay sameeyeen waxay u geeyeen
dhalinyarada waa kuwanta marka inamada inuu saacadtigeen maqaxiyaha fadhiista warqadiiba maqaxiba lagaga sheekeeyo lagu akriyay gebigeediiba iyo wixii ku qornaa marka ninka odayga ahay nin ay saaxiibina farxaan la yidhaahdo oo dee ragga ugu ilka qaboobaa ayuu dhinaca saaraya oo markaa u cabanaya isagoo markaa gabiga ka sheekanaya sida wax u dhaceen iyo maarata qofkuu rabay iyo inaanu helin qofkii inaanu warkii gaadhin iyo in laga rooyadasan kuwii asxaabtii ugu dhowaa ay ku ciyaarayaan isla markaana markaa uu leeyahay dee taylahay baan maarata waa noloshan iska nasiibsanaya markaa gabiga wuxuu ku bilaabmayaa dhacda gabadha waa qiimo tirin dhowr sanoo tegaye dhidibka iyo luuqdii farxaan waa anigii dhigaye ma dhasiigin mana dhuumanine waan dhabuuqsadaye waxse iga dhawaajaa i helay oon la dhaygagaye sheekada dar dhooqaynayo dhuuhan baa jira e inta aan dhanxiirada ku gelin dhiiqadiiyo boodhka dhug u yeelo maansada anaa dhayda ka caddaynay buu yidhi naf jacayl dhambalay wow dheg xumo dhiilo iyo taah niman yahu dharaarahan cishqigu wuu i dhibayaa dharbaaxadii qaraamka wadduhu dhiigga qubayaa xinjiraha halbowluhu dhubsaday waanu dhiman waaxyahu dhiman dhaayihii cuddoonaan jiraan araggu dheerayn dhaadkii iyo kubkaygii iyo lafuhu waa dhalool madhane miisaanka dhiman dhuuxa madhan dee libaa xiga e dhammaan waaxyahayguu dhumbaday waanan dhacayaaye dhidid hoorayaanay haddana waan dhidoon ahaye dhamacdiiyo kulaylkan intaa dhammasta jiidhaaye cilmi dhaxanuhu meeri jiray dheel anuu baxaye dhadhamiyo cuntana waan dhigo dhuuni waan nacaye haraad ima dhibaayo biyana waan ka dheelmadaye markaa intaa wuxuu ku sheegayaa sida wax u heleen iminkana wuxuu ka hadlayaa inantii buu ka hadlayaa da uu tilmaamayaa sida dhool ishaysto curto doogu dharabaystay jeegaan dhexrooraysatiyo dhibacyadii roobka ama ubax dhalaalo ka baxay dhebiga meegaaran oo dharab subxeed fuushanyo quruxna loo dhiibay dherarkiiyo jamaalkeeda iyo dhabannada buuxa afka dhuxula sanqaroorka dheer dhoollihiiyo foolka timo dhabarka weydaartay oo dhinacyadu leexday dhaayaha kalgacal buuxiyee dhugasho muusooda dhexda madaga sidii dhoodimeer idheegagiiyo laabta dhan kastood ka eegtaba hablaha waa u dhegroon tahaye dheeheeda guudkana dheeheeda muuqana la mood dirihii yaaquude waxaa cajaa'ibku yahay waxaan doonayaa inaan ereygaa sharxo dhan kastoon ka eegaba hablaha waa u dhegroon tahay waxaad ii jir waxa la yidhi xiblaayo dumarkaa lagu isticmaalaa dheg bay leedahay inantaasi dheg bay leedahay inantu dhegtanay leedaha bilaadan weliba way leeyihin laba dhagoodi dhegtanay leedahay waa maxay isakuna wanaag fiican maaha tusaalahaas halku af soomaali ahaan ka yimi baan kuu sharxaya maanta bal waxaad ka warantaa quruxda qofka bilaadanka ah ee madaxiisu waa dhegaha bal iminka haddii labadaa dhagood lagaa jaro riseenye abaad soo baxaysaa maxamed baashane waa halkaa ka yidhi lax dhunkane yacni qof bilaadan oo qurux lama tegin markaa marka lagu leeyay dheg bay leedahay waa qurux bay leedahay waa yacni kuwa madaxaasoo dee dhegtii ka maqan tahay miyuu qurux leeyahay markaa waxaad tidhi dhan kastood ka egtaba hablaha markaa halkaa macnaheedu wuxuu yahay had iyo jeer oo sugaanta dee idinku noogu dartaan macnaheedu se uu yahay waa gabadhugu qurux badan dhinac kastood ka egtaba markaa wax alla wixii ilwaad ahaa oo dumarkoodu waa ilwaad quruxdoodu ilwaaddii oo dhan bay leedahay cabdiya waad xasan tahay marka laleeyahay dhegta laleeyahay waxa weeye de horta madaxa qofka bini aadanka madaxa dhamayska dhiga qofka madaxuna way kala duwan yihiin isanka iyo dhegaha iyo afka iyo qiimay leedahay dheguhu muuqaalka qofka bini aadanka waa meelaha ugu muuqaalka dheere dee haddii uu qofku aanu dhega lahayn labada dhegood hadii lagaa jaro wad gala sacayn kaad u ekaanayso ujeeddada ugu dambaysana waxa weeyaan dee qofka haddii dhegihii laga jiray qurux ma laha qofkaasi dheg buu leeyahay weliba dumarkaa lagu isticmaalaa waxay ka dhigan tahay waa dhammaystiran tahay markaan eegayna dhegun bay noqotay inaad rmay inta wejigana dadku waxay dhahdaan heblaayo qurux badantay heblaayo waa qurux badantay heblaayo waa tii qurux badantay inaadeen bogcadda yareysanka la yidhaahdo hadday inantuba u foolxun tahay qurux ma leh wax loo dhigan la waataana
بلدك كلا ألوان كدوري لانك استود كأيك طبعا الله ويلو كرون تحاي إيوانت دي هيدا مو قنال لموت ليري هي ياقوده إن أنت عند دابت يا أوكلاي نجح هوستيس هاي نص ساعة وحو مارك رجب نص ساعة تكان أدوك ولي إسقول أنا كمان هادي إسقى إسقى ها إسقول خورت سد فري سنتري الله ندابت سقولي شنو والله إسقى وصل حب ورعب وفري سنتري سبحانك يا عدي إن أنت عند دابت يا أوكلاي نجح هوستيس ها قشانتي قشانتي مدي جيدا أميتان وكبر ده راضي حاشي ذا دجال كيم بدي قلم كودي جيستي هادي سبحانك يا عدي ليبت عاشق إذا أميتان دغور غاروبي ها إنك استوردم بالكان أدري أني ولي دهان دهان ولي دهين بق أو أني دادين يرتن دائمًا تو هايستي نو هايستي برد دعك مسح سؤال الوان درسوا جيا ها هبين يدرار بقلب يتدورا سبحانك يا عدم حادوا تو بلان تيجي دي صاحبون لا يهرد جيا هدد شيكاتو دك دار يا ما هس دلامي ده ها حب ديرهم ويان ميت كني دلائل نصيدي حب ديرهم ها دليل سواي ما ينرجع ها دخل كي ويان هي وقت قنا إمور دورنا وان دبتونا هاي دبتونا هاي حديث هذا dab loo oranaya dhooma buuxinayo dhooma buuxinayo dhaxaan idin faramidki markii igu dhalolaaye dhalolaaye sidaan seben idin diga hayaad dabar adeegteen la adeegteen halkan talo ka dhowreeyay baad hoos u dhigateen haye qof xiskiisu u dhiban yahay iga dhigaysane dhisaane walinki saaxiibada buu la hadlaya ha waa tii cilmi oo kale dhalan dhulka geediga dugsa lagu dhaweeya lagu dhaweeya xoolaba dhul dooglaan in lihi ood u dhidifsha haye darab iyo ugbaad furageesigi dhaqay haye ee buuraha ina si dambalo oo hawd ka dhixi aado oo kuuna ni joognay mi marmay oo hawd ka shishay oo hawd ka shima buurun leeyee ee wad haa marka dadka soo buurun gaari meesha waa buurun badge subhanaka ya cadi buuraha ina si dambalo mid kale markuu ninku barbar ka tagayo soo silsiladii golis dhex marmay miyuu duulaya gol soo golis range ko ee marka hawd markuu ku xawaan buur si dhex maro haye marka uu odayro uu lugayn la socodee ha buuraha ina si dambalo oo hawd ka dhixi aado ama aan badal dheer ama aan badal dheer sanaya maakhirba u dhoofo oo ilaadir marka badaadi aha maakhirba u dhoofo oo adigu ma reer barbaro oo madna badii dhacan kamaraya madna dhacan kamaraya ama aan dul si durugsanay Yurub ta dheer gaaro taa idinku ka timaadeen ha taa maxaad baashkayay ha ama dabar adeegoon barbaro chief u dheer raado u dheer raado oo aan dhaawacay iyo qarsado dhagarta lay geystay ha afarta mid uun ba dhawaan igaba dhowrtaane ha afarta dhawaan aan dhaaro xajada malaawan aan dhaaro haajada malaan waan dhadhabayaa subhanaka ya adeem subhanaka ya adeem inaad ruuxan ku weydiiyo haajada ayartayga tah subhanaka ya adeem hey haye inaad heestan bi ka qad bal baab kuma yiraahna seneena haye haajada heesa aad leedahay waan idid ku ogeyn oo abdi kariino imi ka balay hadda bi ka ursa حاسكي سين خطر سينما فنان دوينا بعاضو عبد هاني عبد كلتون بعاضو عبد هاني يقعد هيس أنا كهينا سهاي دور هيس بقال هاي مد ما كهينا سهاي بالبرد سهر هلقن سهر هلقن يا كله أنت هسه فنان به سهر قوي قاعدة عيد بطل الله يصير بطل قاعدة عيد بطل الله يصير نكرة سبحانك يا عدي وتدو فنان وعوين هذا نتذكر مودي ما ينال هيس سهر نراي هيس تاني يرد أمي تبيسي tambar bare ma waxa tirtay waa eraygan in hadii jirimka ay hablu ku dhigeen ee reer barbari ay aad ku jecel yihiin aan xusuusta maxay barbari xusuusta barbari xusuusta iyo bari samad aan la buran xusuusta iyo bari samad waa saxay haa marka inaad heesta bk waxa tiri aashiq samays ma aha wama sabuugo ku jirta kuma jirto actually heesa badan oo in qubano ho yareero fanaaniintu qaadaan in buugan waxaan ku ururiyay un masuulka intii waa wareed dhumucda lahayd laakiin heesiga gaabnaa badankoodii oo badankiiba waa ka maqan yihiin heesaha badankoodii way maqan yihiin marka abdaaba buuga labaad ee aad quraysaa haddii ku dhameystireysaa ayaa heesaha ay qaadaan in xidigaha gaas kale heesaha badan ay qaadaan waa habu ka dambeeyay buuga ay qaadaan badankoodii kuma jiraan buugan heesta in aad sheegaysaa waxaan inay tahay heesta la dhaahdo ee adalool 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 ee kuma jirto buugan ha ee iyada lifteedu sheek ajiba bay leedahay iyaga sheekay heesta adalool ee waxaan qoray 2019kii inay ahayd baan maleeynaa hadaan 2018 yahay subhanaka ya marka ee waxaan u imid jirbii kale marka dhalinyaro ah oo deenin raabaqad ku qormooyinka sooma raabaqad ku qormooyinka wax weeyaan waa is kala u jeedo laakiin waa isku dhacdo ha marka waxaan u gashay sidee u sameysan tahay sidee u sameysan tahay qorux badan oo waa laba qalcadood oo ismiisaami dheeli tirbay leeyahay ha marka xarafkiina wal cayn buu ka saar sooma naxam marka waxa qurxinaysa oo heesta qurxisay ina ay ugu dambaysaa naxam adigoon u caatoobin
أما عيل درتيس ليعن ليعن إيه أنا بقول ده بس هذا أقو أما عادل كوهيلين ورشاد كل قالوا عكو حيس قرما وسكلا يأذو غرف بنتي مركز سيد عربته كلام ما إيه قد عاتو بين ليعن هيلين ما ي سكلا كل شيء يا وضلوتي مركز لوتي وضلي عيسى مركز اللي عدو كوقف كوقف تأمي وكوقف كتاجر أضبه أنتي مركز إله كويه اللي هذا سوي إيه كده هذا إله كويه اللي هاي بعد هم ما جيت إلا إذا هي بوحيتا إيه كده وضعته ده تود لي عيسى تين إله كويه اللي هذا حقه هم كده كرع حقه هم كده كقرب بعض أنا أقول حق ديسك كرع يا اسمه الواحد غنيسا هذا يقول عيديو بين أما أنا غنيس يابين أما عذر كداو بين ومركز أي يا أنا من بعوض ضمبي صح ضمبي أو واحد مقرس ميسانكي شق عربات سيد عربتك له نون كقدم بين شر أمامين ما يسمال يقولوا لي هاي تام ما كان حرف يروح كسر حوتي يلوي يانو إما كم كان كل هذا شاب وواحد شاب يسمعها ما كان تاسع قرحي صي أي كذا مع يا شاب يا كب بس واحد نسا كبين واحد كبين شابين وواحد ده شابي هاي لكن ما حقولش إذا أدوك تي أيه تي عربي جاهي أدوك قافية دي بتشيجي سا أنا وحن كله وح كاتسق وحده ما تسوى ما أدوك أهو حوتشي يا رب في عسل عتورين إيه كده هيلين ليعن وحوتشي يا وشبين كبين معلن إيه وإن أي إيه أنا أدرس وح ليه ده حوتشي سوما ها مركم ليه ده وح كم إذا عاشق وسما اسمها سما اسمها عشر يتعليل ما ماها علم اللو فكر ماها ها ورشدك القعلوي كالقعلوي هذه قالوا عاتوبين ها أما عيل درتيس ليعين أما عادل كوهيلين هيلين عكو حيس قرما عكو حيس قرما سبحانك مرحضانو يا عظيم مرحضانو انت هاي سبحانك يا عظيم دي ها ودينا دي ما هاي مرحضانو انت هاي ها دي وين محيلا يا المركا عوو يا ايان كيسة كيسة عدلو الوداء كيسة كيسة روح بدوقة علف كيسة كيسة انو عاو قوشي سلعوي يا صوما هذا المركا دي حقانك هاي والدنيا بهذا جاهي سبحانك يا عدي سبحانك يا عدي بيت كلام الحرنة يا عقلي لقى أبور ما ماها كفتني عيار ما ماها نفط بين عبسي ما ماها ورشدة درينوي أي يود واحد بيت كلام بعض محورني بيت عقلي لقى أبور ما ماها كفتني عيار ما ماها نفط بين عبسي ما ماها ما هي ورشدة درينوي يا سلام أديكون إيريوبين يوبين ها هي. أما أنا أوليس يابين يابين أما عذر كداوبين داوبين على مشاهد نصيب ماها ماها ده قفوا لا بقفوا إسقورسين كران لكن ده نصوت مين ويستعليه المرة سلام عليه ذم هذا ويش على مشاهد نصيب ماها ما بند تعال سيرنا نصيب وده يصير أعرف كيسة لكن تعالكوا على مشاهد نصيب ماها النصيب ماها أو أيان كيسة كيسة عدلوا الوداع كيسة روح بدوك علف كيسة إنه عاوا جوش سلعوا يسومها دي حاجة أنا كاي هذا الشنطة هذا بهورس كاي عين كينو كتر سألني وكتر سألني وكتر تا يقدر عيارته هذا يقدر عيارته سبحانك يا عديم ميان الله مدحين ميدانان كجيليو سيدا تهيدا عنا ومن دم تعيلكو لكم لا سعاش ما صدع عن ذيك على بحية هذه يصير أبوان كيو وجبي جبي كان وحن ذيكوك على بحية وحن بارسين هاي فرين عن أبا حنين دحتال يو عضل قدره يو عالمي نبا أبا حنين وحن ذيك على بحية أبو عبد الكريم جبي عبد الكريم يا جبي جيسي قلن محمد باشو بلا سعانك إلا وذاك بالأريضة een maxamed baashi xasan wad mahadsantiin een qalin waxay soo baxday een sanad guuridii 4-aad ee qorista afka Soomaaliga ee lagu qabtay magaalada Djibouti tuuto ha meelahaas een waxay ku timi markaa een de wax laga hadlayay in 4-aad sano ay ka soo wareegtay 4-aad gudaha Soomaaliga een af Soomaaliguna ama qalinkuna waa waxyaalaha mideeya imeela ay ka midaysiin umada afka Soomaaliga ku hadasha siyaasada walaa kala duwan yahay dalalka walaa kala duwan yahay in calaamada iyo jiritaankana walaa wax laakiin taan la isku haysto taan la isku haysana waa qalinka iyo afka taan waxa adeynaysa in iyadoo lagu qabtay Djibouti oo madaxweena Djibouti ka soo qayb galay in Somali speaking band ay diyaarinaysey in taa waxa ka soo qayb galay madaxweena jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siinaayo ee madaxweyni Soomaaliya markaa Xasan Sheekh een iyo in wasiirka tacliinta ayaan filayaa ee kaliya shanaad ee Soomaaliya iyadoo DDS iyadoo ka cudur dartay in madaxweynahaasi inuu yimaado ha oo hawl kale laha marka taas waxa ku tusaysa in de aan qalinka iyo afka Soomaaliga isaga la isku haysanin ee la wada leeyahay
marka maansadan waxay soo baxday waqtiga iyadoo ka hadlaysa in doorka uu qalinku ku leeyahay waxbarashada adduunka iyo in doorka dib u dhaca iyo burburka ee guud ahaan ba geeska Afrika uu waxbarasho la'aanta ay ku leedahay iyo in hadii aad waxbarato aad ummadaha qeyrka ay la tartami karayso intaas ay isugu jirtaa waxay tidhi ummaday ay xaalay baan qarwo waan qandhanayay qisi iyo war baan ku hayaa qaadan waa dhigay qulo fiirso qowl ko murtida qaado hadalkayga maruun lama qamaamee tala laga qacsiyaaye ifka qaadka weyn liya nimcadu waa mid qaali ah adna bahal qaraabtiyo mid tihid qaalimi daayeere waa tuuqahaarkii ku suray qaaidnimadii qasti lagu madoobaa ummadii qaran ku gaadhaaye qaynuunka oo lagu dhaqmaa la isqadariyaaye qaraar wacan qofkii soo dhiga lala quwiya ama lala qorsheeyaaye oo de intaas waxa weeyaan ilaahay deeska mu ka abuurin de haduu de kugu ogeeyay dunida soo maaha arladana kuwii qaayibe qaybsadaa dumay ah qabqab dhaafay waa lagu hudmo qaar horaa tagay ah qarqarsina ma yeeliyo nin ragi qoodhu waa ani ah quwaddu adeegsado dantana qooma maaxigiye nin kastoo qab weyn oo kibray oo qooqay dunideennu qoraxdiya kamuu soo lugayn qamarka hoos yaalle isbaqaa wanaan buu ku yimi qaydna muusidan waxse uu qarniyo soo jirabay buu qarsanayaaye qaramaad afkii hooyadii qarad ku maaree dee horumarka wuxuu ku gaadhay waxbuu dee qoray cilmiguna de qalin iyo qoraal buu ku yimaadaa marka qoraal buu dee kugu dhaafay soo maaha qaramaad afkii hooyadii qarad ku maareeye wax kastoo qumaatiya marbuu qaanso u ekaaye qalqalooc haddii loo xardhuu qalad yimaadaaye markaasaad qiyaastiiyo hesha qaabka ugu roone haddii aad waxba tijaabin miyaad qaldamaysaa markaad wax tijaabisaad qaldamaysaa markaad qaldantona waad saxaysaa qotonkii aqoonta iyo cilmiga qaari warinaya qadka iyo dawaad lagu qoro iyo qaamusyada kaaba waa qabo murtida kaydisiyo qaayo la hubaaye haddan loo xaqura ceel la simay eray la qaadsiinin aayadaha qur-aankae cad iyo qowlka nebigeenna sala allahu caleyhi wasalam qabyo tirada xeerkana haddaan qodobka loo dooran murti qaro leh suugaan qumbaxa gabayo qaafley ah qaangaadhka weyn iyo caruur qaadhka dhiganaysa qaafiyad shibana lagu hubiyo weedhaqalidooda shaqalada haddaan loogu qumin oon la kala qaadin xidigaha qarsoon iyo haddaan sahanka qaar aadin qumud uu ninkii hore ka tegay qubanaha daadsan haddaan xaashiyaa lagu qobtolin qaawan badidoodu qoto dheeri oo loo furfuro barasho kaa qaaran aaladaha qaliimada dadkiiyo qalab waxbaadhaya haddaan saynis lagu qeexi karin quruxna loo yeelin habdhiskeeda qaaxada haddaan dheefshiid lagu qaadan meerisada qalfoof lagu sharixin dhiigga qubanaya qulqul danab kuleeyay haddaan qalax la miisaamin oon xisaabta lagu qaybin karin qadanku waa beende intaana qalin iyo waraaq baa keenta soo maa badow qaanaca kugu daran aan quweyn karine qandho iyo xumaan buu tashiga qun ugu maalaaye haddii aad qur-aanka iyo cilmiga qowlsan baran weydo qayraadka qowyada ku jira buurta qararkeeda qaroonta iyo galoolka iyo dhiraha qaadir kula uumay qararida hareeriga ka muray jiica qolofaystay gobka iyo quwaaxiyo maraa qudhucu waa deyre qoton jirada lama leeciyeen qaar kaloon bixin yani haddaanad badownimo haddaanay ku haynin dee maanta dhirteeni lama gumaadeen de ila dunida kale geed marka la jaray geed kale la beera soo maaha qoton jirada lama leeciyeen qaar kaloon bixine xaabadu qod weeyaan engegay oo qalayl badan geedaha qawyaanka ah kasxumo lama qorqooreen dhuxul looma quureen hantida qoomku leeyahay doonyuhu ma qayraamiyeen maal qarsoodiya qaanka iyo ugeybka iyo aryaha uguma qaadeene dal qalaad umaad dhoofiseen qaalmihii dhalay ah qaaradaa umaad daabusheen quulakay tahay ku qabsay ku qadimaysid bay qiil ka dhigayaane badahaaga iyo qooriyadu tuug ma qariyeen burcadda iyo qowleysatadu kama qaraabteene qalcad kama samaysteen intay qori haweystaan qormadiiyo rugtaadana nin kale qaaq ma geliyeene qarmac iyo hadhuudh iyo sabuul qamadiran dhiisleh qarihii adoo beeran kara quudka la cunaayo biyahana adoo qaban karoo qaybin kara daadka qoomkoo haraadiya durxumo lama qiqlayseen adoo qaniya maandhoowe waayeel tallaabada qastoo qoobka hidin waayey
qaali kugu jooga dalintaadooma ay qaxdeen reer qamiic badan qoloqolo umaad li aateen qaaca diriraadee dunida ku qiimeyn lahayd jaar ku qoonsaday qaybtaad lahayd baan arlada qoom ka taliyeene intay siro qorsoon kugu wadaan qaafil baa tahaye marka halkaana waxa weeyaan gaalada la dabayacayo lafteeda ajnabi ah dadadu waxba qabsan weydo shishay waxba ku qaban maayo ay ku qadisaaye qofkaagu ha samay dhashaa qoyska oo luma ah qabyana waad ku noolaan tan iyo abad qiyaamaaye qalin baa wax lagu maamilaa hawsha qaabile ah cilmi ay quweeyaan dadkuna qaadee waa hore ah barashada haddaad qaydataan waa qareennimo qolqolada duruustana haddaan qaabkan lagu eegin haddii aanad qaafki iyo fartiyo qorin xuruuftaada afkaagoo la qaayibo haddaan la isku gacan qaadin waa qasaari xoogsiga wax kale loogu qumayaaye halka aad qandooduyo qasada qaydo xumadaada qeyrka inuu kugu qaslo way ku qabataaye qolqolkiyo mareykaha jaaligu kugu qamaaciirshay qoobkiyo lugaa kala baxiyo qoorta kugu taalla qaladkiiyo saxawshana intii qubatay eed seegtay qabanqaabi geediga fadkuna waa qayood weliye hana quusan guushiyo nasrigu waad u qalan tahay horta qabar sanaacigaa ka waran baan kuuri maansadan waxaan kuu lahaa qalin jaamacad kasta iyo iskuul kasta waddanka ku yaalla intoo la qoro in halka qolka maamulaha hala suro la suro ayay macalimiinta leh macalin kasta wasii akhri xafiiska madaxweynaha in la dhigaabeed madaxweynaha wasiiraha qoorta loogu xidho halkaa laabta loo suro oo isku qalda ereyada oo yidhaahda actually eventually implementation waa waxa inay dilay kuwa loo suro halkaa miyaan ahayd iyo brojectki aimiskiisii aanu consider garaynay ha wuxuu noogu muuqday mid attractive ah oo advantage leh bal hadday u fiirso uu dadka help garaynayo may aad waalantahay subxaanaka ya cadiin bal waxaanu ninkani ku hadlay implementationkoodii waa inaynu inaguna hawshaas si quick ah aynu hawsha u galnaa subxaanaka in halkaa laabta loo suro la yidhaahdo waa halkan eeg haad buraanag.